halkani waa warqaba TV qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxa kamida madaxtooyada Soomaaliya waxay baahisay cod sir ah oo la xiriira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland oo qadka taleefanka ku wada hadlaya madaxweynaha Jubaland ayaana waxa uu ka dalbanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo ra'iisul wasaaraha Xamse waxuuna ku adkeysanayay in uu ku darsanayo muddo kororsiga ay baarlamaanku ansixiyeen oo hal sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana codku muujinayaa in si toosa u diidaya muddo kororsiga Jubaland isagoo marka dambe qadka taleefanka ku jiray Axmed Madoobe oo calaacalaya waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha madaxtooyada Soomaaliya ay baahisay iyo sidoo kale nuqullo ka mid ah codadka sirta ah ee laga helay kulankii natiijo la'aanta ku soo dhammaaday ee qadka taleefanka labada mas-uul ku dhex maray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muuqda markaan inuu ka xarig furtay saaxiibadiisa Damul Jadiid waxa uu soo bandhigay xubno ka tirsan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo musuqmaasuqood xadhaaf noqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana ku hanjabay in markii ugu horreysay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada uu xilka uga qaadi doono sababo musuqmaasuq waxa uuna farta ku fiiqay xubno aan la malaysan karin oo ka tirsan kuwa ugu agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogihii ugu dambeeyey kulan degdeg oo ra'iisul wasaaruhu isugu yeeray golihiisa wasiirada iyo sidoo kale qodobba xasaasi ah oo laga soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa Mukhtar Roobow wasiirka diinta iyo awqaafta waxa uu eedeyn culus u jeediyey wasiirka gaashaandhig ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana Roobow uu ka hadlay ugu sawirta wasiir madaxa furan uu ka wado gobollada Hiiraan iyo Galgaduud iyadoo weli go'doon ay ku jiraan degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Bakool oo ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka soo jeedo Roobow ayaana sheegay in isagu uu galayo booskii wasiirka gaashaandhigga isla markaana uu abaabulayo dadka deegaanadaasi kulamo hoose iyo sidoo kale kuwa uu la bilaabay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkayaga aan ku bilaabo madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay baahisay cod sira oo la xiriira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ee Axmed Madoobe oo ka wada hadlaya xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubaland Axmed Madoobe waxa uu sheegayaa in sanadihii la soo dhaafay ama shantii sano ee uu hoggaaminayay dalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku jiray difaac adag oo ka dhana filla Soomaaliya iyo dowladda federaalka waxuuna ka dalbanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadda uusan doonayn in difaac la mid ah kii uu ka galo dhankaasi filla Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarahana uu ka rajaynaya inay si wanaagsan ula shaqeeyaan Axmed Madoobe balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhaweynayaa ra'yi uu ku tilmaamayay inuu yahay mid wanaagsan oo Axmed Madoobe uu soo jeediyay Xasanse waxa uu ku adkeysanayaa in Axmed Madoobe marka hore isaga laga rabo inuu soo dhaweeyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya shuruucda kala duwan iyo dastuurka dalkana uu ku dhaqmo waxa uuna sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la aqbali karin in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland uu muddo sharci darro oo dadka deegaanka aysan ku qanacsanayn dastuurka Jubaland iyo kan dowladda federaalka Soomaaliyana ka soo horjeeda uu si toosa ugu darsado isla markaana uu dowladda federaalka Soomaaliya ka rajeeyo in wax walba ay ku raacaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in dowladda federaalka Soomaaliya uu kala hadlo tabasho walba oo dhankiisa waxa uu soo sheegay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dowlad goboleedkiisa matala hadda uusan diyaar u ahayn inuu kala hadlo si walba ay noqoto arrimaha xilligan dhex yaalla dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubaland waxa uuna ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweyne Xasan waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu yahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed isla markaana si gaar ah u matala dowlad goboleedka Jubaland muhiimna aysan ahayn maanta in la dhexdhexaadiyo laba mas-uul oo iyagu isku deegaan ka soo jeeda isla markaana dadkooda matalaya taas oo ku sheegay in muhiim ay tahay marka hore in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ay ka wada hadlaan waxa iyaga dhex yaalla balse dowladda federaalka Soomaaliya aysan dan gaar ah ka lahayn haddii xiriirka Axmed Madoobe iyo Xamse uu hagaagsan yahay iyo haddii uu xun yahay waxaa lagu wada shaqeynayana ay tahay dastuurka dalka iyo kan Jubaland iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee ah dib u heshiisiin rasmi in la sameeyo iyo la dagaalanka Al-Shabaab Axmed Madoobe waxa uu ku adkaystay halkaas sano in uu dhameysanayo waxa uu soo hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar dambe uusan tartami doonin balse madaxweynaha jamhuuriyaddu si cad ayuu u diiday warka Axmed Madoobe ah in halkaas sano uu qaato taas oo qasabtay in markii dambe Axmed Madoobe uu si cad ugu adkaysto una sheego wax gorgortana oo la xiriira muddada halka sano loo kordhiyey inuusan la gelin dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaanka Jubaland ay yihiin kuwa diidi kara ama yeeli kara madaxweynuhuna waxa uu sheegay inuu u diyaar garoobo dagaal dhan walba oo filla Soomaaliya kaga yimaada oo dhanka xukuumadda iyo sidoo kale dhanka madaxtooyadaba kaga imaanaya Axmed Madoobe
أيانا وحا أو كوعلا علي مدحوين حسين شيخ محمود إن أوسن سنددن بأدو القادن كرين دقال كاقي ماانا يدنك مدحتو يدا مدحوينها جمهور يدا أيانا حلقا سيوحو دلبنا يامد كمي دكالياشي سواكشوغا إنو دمية تلافنك يدا وعود كان فيلا سوماليا أي باهيسي وموچين أيو إن قد كا تلافنك اللو قدمي أحمد مدوبة أو ولد دلبنا يا إني وده اللان إسلامر كان اللقيشي يتبشوين كجرا أحمد مدوبة waxaa xilligan uu wajahay culaysyo kala duwan oo dhanka Kenya iyo sidoo kale dhanka dawladda federaalka Soomaaliya Puntland waxay ku kala irdhoobeen magacaabidii ra'iisul wasaaraha Hamze oo isaga maanta aan har u jeedin isla markaana aysan jirin taageero dhinac walba ba haatee oo xilligan uu ka helayo waxaan u muuqdaa Axmed Madobe in cidna ay soo maqneyn ceelna uu soo qodnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Hamze Cabdi Barana waxa uu kulan degdegay isugu yeeray golahiisa wasiirada waxa uuna ka digay إن قار كمي ده صاحب ده وقوله مدحويني حسن شيخ محمود مسوق ما سوق باحسن حلقان أي كوادان قده هدالك إساقو الشيقي إني تيران دين عيك للدوان أو دوني إني كما عاشان دادك أباروه أي ساميين يسيدو كله كوو دوني إن مشارعي ده للدوان يكو كوبان إي عالم كو قطة لقلين وكو تاقير دولة ده فضر هالك سوماليا أي إياقو تشيب كوريكتان رئيس الوزارها isagu ay ka muuqato caro isla markaana muujinayo inuu ka xariif furtay saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu san aqbali doonin xubno gacan saar ee Villa Soomaaliya inay musuqmaasuqaan isla markaana dhacaan hantida dadweynaha sidoo kalena muhiim ay tahay in cid walba lagu arko musuqmaasuqa la soo gudbiyo ra'iisul wasaaruhuna waxa uu ku hanjabay in markii ugu horeysay xubno ka tirsan golahiisa wasiirada uu meesha kaga saari doono xilalkana kaga qaadi doono musuqmaasuq ay sameeyeen taas oo tilaba uu ku sheegay in isagu uu muujinayo sida uu diyaarka ugu yahay in dalkan uu ugu shaqeeyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxa uu muuqdaa in ay kala furteen saaxiibadiisa damlo jadid mahad salaad iyo sidoo kale xubno ka mid ah kuwa ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid yahay Faarax Shaa Cabdi Qaadir oo wasiirka waxbarashada ayaa ka mid ah xubnaha hadda ay kala fogaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa in markan ay ku cuslaatay inuu isku geeyo saaxiibadiisa ayna ka wada hadlaan khilaafyada ka dhex jira wasiirka arrimaha diinta ee qaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuurna waxa uu ku dhaliilay wasiirka gaashaandhig ee xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu isku sawirayo deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya gaar ahaan Hiiraan iyo Galgaduud oo halkaas ay ka socdaan guluufka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab Roobo ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhigu uu iloobay deegaanadii isagu ka soo jeeday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mukhtar Roobo waxa uu sheegay in isagu qaadanayo mas'uuliyadii laga rabay wasiirka gaashaandhiga isla markaana uu bilaabayo abaabul kadana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee go'doomiyay ilaa haddana go'doonka ku haya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmooyin muhiim ah oo gobolka Bakool ka tirsan ayaa go'doonsan muddo sanada balse dhinacyo badan oo siyaasadda indheendheeya waxay ku doodayaan in Roobo uu doonayo ciidamo inuu geysto Koonfur Galbeed isla markaana uu rabo in dagaal uu la galo lafta gareen ujeedadiisa rasmiga ah aysan ahayn in Al-Shabaab la dagaalamo lafta gareenna maluma muuqatay inuu aqbali doono ciidamo ka amar qaata ama uu abaabulayo Mukhtar Roobo inay awood ku yeeshaan gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lafta gareen ayaa qaaday dhawaan tilaabo hubkorigu ugu sameynaya dhammaan ciidamadii horey u la soo galay Mukhtar Roobo kuwaas oo tan iyo markii wasiirka loo magacaabay dhaqdhaqaaq ka waday deegaanka ka tirsan gobolka Bakool ilaa iyo haddana ma muuqato in dhinacyadu wax isku soo dhawaansha ay muujiyeen taas oo muujinaysa inaysan jiri doonin guluf dagaal oo awood leh oo ka bilowda gobolka Bakool oo dhawaan maleeshiyaad macawisleya iska abaabulay warka warqaba TV-na waa intaasina badgalay.